أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد المجيد. قل أنت وأنا أكسنا خير شرفت لي والسيد عبد الرحمن يا مركلي وأنا كي قمع دعلي يا معنت عشر كان دينك دي لدى ونسان هدو لها يقرأ هذا وأنا دين سوق الدين دونه أخياري محاربة هدو لها يقرأ هذا هنا إن لقى يبصده فإذا ذا يمارك تي نحريستا يفضل وين يا إلهي الله سبحانه وتعالى ليه هي كجر تكلام كيس حقا يا قرآنك قرآن كولا جعل هذا قرآن كولا برتو قرآن كولا أخري وحي ليه ذا هي فضلية ووين أنا أنت أنا آخر اللي قارن وإلهي سبحانه وتعالى دي قرآنك يلا وحر سبحانه وتعالى إن قرآنك صبح الآخر يا وامر خاتية آخرنا ضدك المؤمنين أنت إلهي سبحانه وتعالى وشفع عقاد الدونا يا سيء الشيء أديم كن نفتي جي سيات كارك يسا مارك تي هرمر شخصية ذات إن ينحريس يسوى الله سبحانه وتعالى كوح جابي دونه وحي اللوين لغي يابو إنك كولسو ترسان أدوية كولسو ترسان قولك وحايدين هيا هل كان لبق السوء قصة كوبان إن شاء الله تعالى أنا أدين سوء قدين دونا قصة كالانا هدو إلى هيرا هدو إن شيخان عنكو أركي سوشيال ميديا أيا إنو سوء قدين دونا ومارك تيوان إدين سوء تبين دونا إن إنتان قصة إدين سوء قدين خياري إلا إنتان باللعبي مارك تي إن بوغيغان عصوبة اللي يريدها في صوماليك قرآن كجرة وحوي مركان باري معناها يريد الصوماليك كتاب مصحف كلام الله قرآن كجرة وحوي ان ماركتي وقت الير بانجليي آد نوانو برتي معناها آد نوانو أخريا ووحبت مدى معناها ما انكي حتى انا قرآن مقل اما انا اخرين اما اوغيران انا قرآن لجيسن وحد مدى ان ما انكا ماركتي نلوش ايدا وحكا دمينيه وماركتي وحيقا مغيه قولك قرآنكو معناها شخصيا انيقا معناها تاجمنت وين بانكو يا شي معناها يويو يا شي ساسو كلا معناها وحوي قرآن كسامين وين بيقول يا شيء ماركتي نلش شيء دي وحي قدام بق إن ماركتي هنو وين وهدي من الله هنا معناها وان كهلا يتعصو ماركتي عن لي يا بيم سنة قطيو قبوي إن حريست عن كان كهلا كان كتاب القرآن كبرشدي سي أخرستي سكسكو أخير واحد عادين وماركتي جبهام بيقعد نقي ماركتي وحلا واحد يجعل لي هذه ماركتي إن هم بيدوي وحاصور إن واحد مود قربه إن ماركتي علاش وين لقيت جي وحيور سيدة ماركتي عفز بوحدة إن ماركتي أن وحلا وحي بالهذا إن نحمري أن ماركتي معناها عفز حقيقة كيمت ومعناها أدمان ليا بقبي هم معناها قلبي وبدري ما شاء الله أنت هداني يا مركز قساي نشي وحد على هذا كهر وقت ماركتي أن وقت دير لجيو ودور بغلص صناعتين ويران هين أيا وحد على وحد جري من تاجرة een horta hal mar idin sheegay labada qiso waxa weeye een soo socota in idin sheegay tan hadda idin bilaabay qisada waxa weeye laba qiso waxay kala tahay ku kala dhacday nin taajira iyo nin faqira hasayeshe labadan nin Allahu naxariistay waxay ka midaysnaayeen jacaylka quraanka akhrista quraanka barashada quraanka iyo guud ahaanba ma aragtay inay noloshoodi ma aragtay uu een u gooyeen macnaheedu u go'damiyeen oo imaaragtay noloshoodu dhanba ku saleeyay ku fariisiyeen iyagoo ku saleenaya ku saleysiinaya barashada quraanka jacaylkiisa akhristiisa iyo ku amal falkiisa marka labada arin maaragtay labadan nin oo saanadii carabaabin nin taajirka ahaa maaragtay nin faqirka ahaa laakiin midaysnaa ka midaysnaa jacaylka quraanka ayay ku saabsan labada qiso marka ta koobada hadda in sheego waxa dhacday marka ninka baqdaad degan waxa jireen inuu nin taajir ahaa maaragtay aan hanti badan Allah subhanahu wa ta'ala siiyay aan maaragtay de hantidi bariga maaragtay dukaamo badan buu lahaa maaragtay aan ninkan casado weyn buu hayo maaragtay magaalada Baqdaad uu kala xiran tahay waqtigaana caan buu ka ahaa nin caan ka ahaa meesha ninka sadaba maadaama quraanka aad u jeclaa waxa uu sameeyay gurihiisii waaweynaa ayaa uu qayb yar oo qayb kamid ah ayaa uu ka dhigay maaragtay madrasad aan maaragtay ama malcaamad lagu barto quraanka kariimka iyadoo ardaydiin wax walba u diyaariyay macallimiinta isaga maaragtay hawl gelin jiray oo maal gelin jiray ardada caawinaysa
ardadana wax lacag iyo ujuure iyo midna gunna iyo waxba kama qaadi jirin ilaahay dartiibuu diinka iyo qur-aanka u bari jiray. Kadib markaa dhacday, waxaa dhacday maaragtay ninkii markuu maaragtay dee iska baraaraysnaa qur-aanka ahaa kitaabka qur-aanka ahaa maaragtay sariirtiisa dhinaca u yaalay hadduu maaragtay ganacsigiisa udhex jirin uu kitaabka un wato ayaa waxaa dhacday habeen habeenada ka mid a ayaa uu ganacsigiisii isagoo ka maqan oo maaragtay dhulka baadiyaha tegey oo maaragtay dad walaaladiisa ay deganaayeen aaday ayaa uu dabbaa qabsaday maaragtay goobtii ganacsigiisa. Kadib markuu maaragtay dabkii ganacsigii qabsaday meeshii ayaa waxaa dhacday waxa alla wixii dukaankiisa ninkii yaalay macal kulli wax walba wuu gubtay, wax walba waa uu gubtay, maaragtay wax u badbaaday ma lahan. Markii uu meeshii yimid yuu arkay meeshii oo maaragtay galangale gebigeedaba dee dambasii noqotay ashes noqotay oo wax kasta burburay, wax kastana gubtay. Hase yeeshee waa mucjiso, bale kitaabkiisii akhyaaray maaragtay uu akhrisan jiray, gal buu ku jiray, gal maro uu ku jiray maaragtay kitaabku ku jiray, galkii keliya gubtay. Kitaabkii oon waxba gaadhin yuu meesha kasoo qaatay, madmadowgii iyo maaragtay dhaawacii ama damajkii dabku u geystay buu maaragtay yuu ka gelgelay, uu ka gargaraacday. Kitaabkii buu fiiriyey, waxba ma qabo, bustii iyo maaragtay wixii de madmadowga ahaa marka laga reebo ka tirtiray uu masaxay. Ninkii waxaa dhacday marka maaragtay dee meeshii buu iska fariistay, kitaabkiisu iska akhristay, salaadiisu iska tukaday. Kadib caruurtiisii xataa waxaa dhacday maaragtay inuu u waayey wuxuu quudiyey uu waayey caruurtiisii ayuu waxa u waayey maaragtay waxuu quudiyo. Kadib caruurtiisii wuu kaxeeyey, saanidii carbaabay, walaaladii oo baadiyaha deganaa ayuu baadiyaha u geeyey walaaladii. Markuu baadiyaha walaaladii u geeyey ayuu isagana iska soo noqday. Kadib marka meeshii dukaamadiisii iyo maaragtay dee meheradiisii iyo ganacsigiisii waxaasi ku yaallay oo dhan dhul weyn buu ahaa. Waxaa dhacday markaa dhulka uu meesha meheradu uga dhisnayd dhinaceeda kale derbi dheer baa ka dhisnaa, macnaha derbigaa dheer dhabarkiisa waxaa ahaa ninkii khaliifka ee markaa magaalada Baqdaad ayaa fardihiisa lagu xanaaneeya oo maaragtay shaqaalihiisa degan oo saas oo kalaa. Marka maadaama gurigiisii iyo ganacsigii iyo goobtii wixii dhan gubtay, wuxuu yeelay derbigii hoostiisa ayuu maaragtay bustayr iska dhigtay, ilaan adduun kale waa isdaayeen, wax kale u gacanta ku haya ma jirtay. Waxaa marka dhacday meeshaa marka uu bustaha dhigtay, geed dheer baa ku yaallay oo maaragtay maaragtay dee xilliga guga geed timir u ahaayo, timir keena, laakiin timirta badankeedu dhinaca fardaha boqorka ayay laamuhu maaragtay u laalaceen oo u foorareen. Waxa weeye geedku inkastoo dhinaciisa dhulkiisa uu ka baxay haddana xaggaasuu ahaayo, kadibna nimanka shaqaalaha boqorkaaba iska cuni jiray oo maaragtay iska quudin jiray. Hadda isaguna nin taajir oo ahaayo macnaha iskuma dhimi weligii alihii inuu geedkaa ka dacwoodo fariib. Marka waxaa dhacday marka meeshii uu iska seexday, meeshaas uu seexday ee geedka hoostiisaana inta badan qur-aanka ayuu ku akhrisan jiray. Ninkana saanidii carbaaba reere qur-aan buu ahaa, noloshiisoo dhan buu wuxuu maaragtay ku saleeyey jacaylka akhrinta iyo maaragtay addeecidda qur-aanka iyo u hogaansanaanka dee wax alla wuxuu shareecada ilaahay kitaabka alle nagu faray iyo kulli nin qur-aanka jecel buu waa guud ahaan. Marka wuxuu yeelay halkiisii buu iska fariistay, qur-aanku iska akhristaa, bustayrna habeenkii buu iska dhigtaa, maalinkiina dee meelihiisa uu iska socdaa. Mar alla marka qoraxda dhacdo ha yimaadaa uu soo tukadaa cishadiisii, salaatu cishii kadib markuu soo tukado meeshii buu maaragtay iska seexdaa. Haddana marka salaada subax la aqiibuu ka kacaa u tagaa. Wuxuu ninkii muddo dhowr bilood lix bilood iyo ka badan saa iska ahaada oo maaragtay dee wixii ilaahay ku arsuqana maaragtay meelahaas ka cunaa. Haddaba ninkii lix bilood markuu meeshii hurday ayaa waxaa dhacday habeen habeenada ka mid a ayaa riyo loogu yimid ninkii. Maasha allah, riyadii ayaa waxaa lagu yidhi waxaad yeeshaa, waxaad tegaysaa maaragtay magaalada Qaahira ayaa tegaysaa. Magaalada Qaahira markaad tegtid khayr baa ku yaalla, aadan weligaa iloobi doonin orod, ducadaadiina waa la aqbalay. Hadday waxa weeye Baqdaad iyo Qaahirana waad ogtihiin maaragtay
een maaragtay inta kilometer isku jiraan waa dhul dheer maaragtay boqolaal kilometer isku jiraan kadib wuxuu yeelay magaalada baqdaad buu joogay uu ka soo lugeeyay timir biyo soo qaatay waxa uu yimid degada basra koonfurta ciraaq ku taala meeshan shatul carab la yiraahdo een beer shingalf gacanka maaragtay beer shi biyo ku dhamaado halkaas degada ku taala uu yimid doon buu ka soo raacay doonidii baa soo qaaday waxay keentay maaragtay cadan bay keentay cadan buu dooni kale ka soo raacay maaragtay haduu laydin roo yahay magaalo masar ku taala xeebaheeday keentay magaaladii xeebaha masar ee badda cas markay keentay doontii ayaa uu ka soo lugeeyey kadib markuu maaragtay muddo soo safarsanaa laba toddobaad buu dhexda ku soo jiray kadib markii uu laba toddobaad dhexda ku soo jiray ayaa ugu dambeyn ninkii waxa uu yimid magaalada qaahira magaalada qaahira markii uu yimid xusuusta hadda qaahiro waxaa lagu yiri waa wixii meeshii macnaha riyada lagu sheegay layidhi khayr baa ku yaalay ordoo magaalada qaahira tag ayaa waxaa dhacday markuu qaahiro yimid wuxuu ku soo beegmay xilli duhura xilli duhura markuu ku soo beegmay ayaa diwaanin musaafire waxa weeye waddankana cid ka aqoonan magaalada cid ka aqoonay masaajidkii buu tegey masaajidkii oo maaragtay salaada duhurkii la adimay laakiin weli allaaqimi buu ku soo aaday kadib wuxuu yeelay wax maaragtay maaragtay adduunyaana wuxuu ka wataa maaragtay xusuusta kitaabkiisa qur-aanka ahaa iyo laba go khalaas wax kaloo u dheer malahan jamaacadiiba la tukaday jamaacadii markuu la tukaday masaajidkii kula tukaday ayaa diwaanin safar ahaay oo maaragtay muddo dheer soo safrayay badii berriba ku soo safray hurdaa qabatay waa salaadii kadib salaadii kadib markay hurdadii qabatay ayuu maaragtay meel yaroo maaragtay doco masaajidka dhinaceeda ayuu ninkii iska seexday xoogaa markuu hurday maaragtay duhur tahay casarkiina weli aan la gaarin ayaa waxaa u yimid saddex nin oo booliisa saddex nin oo booliisa u yimid haraati bay ku kiciyeen waxay uga shakiyeen baa macnaha dembiga lagu eedeynayaa weyn la soco kac bay yidhahdeen wariya uu soo kacay oo haye maxaad ahayd adigio maxaad alaab wadataa bay yidhahdeen wuxuu yidhahna waxa mootay labada goobaan wataa bacdaa ku jirta iyo kitaabka qur-aanka waayahay baa la yidhi waxaan ku weydiinay baa la yidhi waxaa la yidhi imaamku magaalada imaamkii masaajidkan sanduuqiisii ay maaragtay hantidii uu lahaa iyo maaragtay lacag kaloo sekow ku jirtay iyo maal maaragtay baytulmaalka lahaa iyo hanti dadweyne oo dee hantidii masaajidka la keenay ah iyo wadaadkan wuxuu lahaa imaamka ayaa waxaa la yidhi lahaday waa la qaatay cid kalena ma aragno adig keliyaa masaajidka ku jira adiguna sidii qof dhuumanaya ayaad maaragtay docdaa hurday meesha luuqa marka nin waanu kuhashakine waxaa la yidhi nakeen ninkii waa la isku jabiyey waxaa la geeyey maaragtay xaruntii meeshii booliiska la geeyey beriga dee nabadgelyadii beriga markii meeshii la geeyey waa la xiray ninkii toddobaad markuu ku jiray ayaa maalinkii maaragtay sideedaad toddoba beri buu ku jiray toddoba beri markuu ku jiray kadib ayaa maalinkii sideedaad xusuusta ada ninkan iskeenka waxaa la yidhi maaragtay subxaan allah tag baa la yidhi qaahiro khayr baa ku yaallay halkuu khayr ka sugahayey beytkii ilaahay ugu horreeyey uu soo galay baa laga xidheeba dee ninkani reeradiinba xusuusta hadda reero samir buu ahaa wax ka weyn baa ka gubtay waxaan waxba uma arko reera maaragtay eel qur-aan uu ahaa as marka ninkii dembibaaraha baa u yeeray kaale baa la yidhi war adigu waxaa la yidhi waxaa lagugu eedeeyey adiga waxaa lagugu eedeeyey baa la yidhi in masaajidka imaamkiisii iyo masaajidka hanti taalaada xaday cid kalena waa la waayey meeshaana waxa weye wax cid kalena oo masaajidka soo gashay qof kasta markuu tukaday kadib waa la waayey oo cid kale soo gashay ma lahan dadkii oo dhanna markay tukadeen masaajidka way iskaga baxeen adi keliyaa ku jiray marka waxaa la yidhi adiga dee tallaabo sharci baa lagaa qaaday ninkii dhaar buu uu afka maray waraanu shaqo kuma lihi waxaana lu kuma lihi nimayow waayahay baa la yidhi kadib markuu cabaar ninkii murmurtamay ee uu maaragtay qaylqayliyey yaa ninkii askariga wuxuu yidhi waayahay bal waxaad yeeshaa maanta waxba xaakim kuu geyn maayo kowdhi waxaad yeeshaa askartii buu yeedhi wuxuu yidhi ninkan ku celiya meeshii xabsi ku celiya xabsigii buu ku jiray bil kaluu ku jiray xabsigii bil markuu xabsi ku jiro qur-aankiisa iska akhristo maaragtay dee meesha nabad iskaga nooliyo iska cibaadeyso ninkana nin adduunye ka safruhaayo maaragtay maasha allah ehludiin oo maaragtay dee ilaahay rasuulkiisa jecel iyo kitaabkiisa qur-aanka
yaa bilmar ku jiray kadib yaa nin kale oo ninkii ka sareeyay ayaa u yeero waxa ninka la soo saaro maxkamad baan beril xaakim baa loo diyaarinayaa keena arrinkiisina maaragtay waa la geliyey markuu ninkii u yimid baa ninkii oo mar kale wareystay wuxuu intii markaasi ku yiri waran waxa maan xadin buu yiri marka ninkanaas ninkan dambe ee sarkaalka isaga wareysanaya nin caadi u caqli badan buu wuxuu yiri niyo adugu meeshan meeshan almasr kamaad iman masr kamaad iman buu yiri adugu iyo xageed ka timid wuxuu yiri anigu waxaan ka yimid buu yiri baqdaad ciraaq baan ka yimid waaye waxaa la yidhi adoo ciraaqiya macnaha maxaad ka soo doontay baa lidi qaahir haddaad intuu ugahayn maxaa ku keenay meeshan sheekadii buuga sheekeeyey marka wixii ku dhacay kadib markuu sheekadii uga sheekeeyey iyo suu ahaan jiray iyo maaragtay iyo inuu habeen habeenada kaba intuu seexday in lagu yiri orodo waxaad yeeshaa magaalada qaahira tag khayr baa ku hor yaalle ayuu ninkii maaragtay sarkaalkii wareysanayey ayaa wuxuu u qaatay ninkan inuu yahay maaragtay subxaana allah nin sidii wax ka yahay nin sidii wax ka sii yahay oo kale nin waalan buub u arkayba markaasuu askarigii intuu isku qoslay wuxuu yii warniyo waxaa laba bilood ku dhawaad lagu haystaa arbab aqaanba waxna hadda kugu soo caddayn waaye nin masaafir aad u eg tahay magaaladanaas aad ii sheegay cid kama taqaanid haddaad tuug tahay meelahaasaad geysan lahayd laakiin wuxuu yidhi haddaan ku fasaxo miyaad mardaba qaahiro kusoo noqon mee wuxuu yidhi isiidaa niyahow isiidaa haddaad ifasaxdu yidhi kusoo noqon maayo mar kale marka ninkii askariga ayaa intuu koob shaaha soo shubtay sarkaalkii weeye hadda isaga wareysanayay koob shaaha intuu soo shubtay ayaa waxa uu ku yidhi maaragtay sheekadii mar kale iga sheekee bal macnaha uu ku shactiraysanaya uu ku maadaysanaya maaragtaa wuxuu yidhi iga sheekee bal isaad ahaan jirtay iyo maaragtay markay wax kasta kaa gubteen iyo kadibna habeenaha ka mid a riyo lagu yidhi qaahiro tag sheekadii buu ga sheekeeyey weliba isagoo maaragtay usii faahfaahiyey askarigii baa qoslay sarkaalkii weeye hadda booliiska ninkii la hor keenay qoslay darteed buu shaahi isku daadiyey markaasaa wuxuu yidhi wariyaa dhegayso wuxuu yidhi anigaba hadda ka hor habeen habeenada ka mid a intaan riyooday ayaa waxaa laygu yidhi baqdaad tag xerada khaliifka fardihiisa iyo maaragtay lagu xanaaneeyo waxaa jira derbi dheer oo ka dambeeya derbiga dheer ee ka dambeeya geedka dheer ee timirta ee midhahana xagga boqorka fardihiisa meesha xerada lagu hayo usoo laalaadiyee usoo raacsamaan geedka dhinaciisa midig oo wuxuu yidhi saddex dhudhuna qod sanduuqubaa yaalla ay ka buuxdo dahab iyo lacag iyo wax walba eegadda ninkani markuu sheekadii uga sheekeeyey ninkan askarigu markuu maaragtay ninkii musaafirka ah dhibaatada ku dhacday uga sheekeeyey sheekadiisii ayaa uu ku bisna bilaabay inuu maaragtay malaawaal ka garab jeexdo uu maaragtay uu ku shactiraysto marka wuxuu yidhi haddaad isleedahay buu yidhi dadka waxaa ka gad aniguna tanaan kaa gad ee ka war hal mar buu maaragtay ninkii madaxiisu iswareejiyey musaafirka ahaa maxbuuskana ahaa lasoo xiday waayo ninkan sarkaalkii wareysanaya umuusu sheekayn in meesha ay hantidiisa ku gubatay uu derbi dheeri ka dambeeyo maaragtay xerada khaliifka fardiisa lagu hayo dhabarkeeda ahayd iyo waxa umu sheekeen geedka timirta umuu sheegin waxaasoo dhan umuu sheegin ninkii waa niyadduu ka qoslay waxbuu fahmay bas waa yahay buu yidhi waa qaatay wuxuu yidhi waxaan u malaynayaa marka iska waa hadda ninkii masaafirka ahaa ee maxbuuska ahaa wuxuu yihi niyow inaan khaldamaan u malayna waxba iga siiya waxaad yeeshaa iska kee fasax waxban xaakimna ha ii geyn waxaad yeeshaa buu yidhi waana ballan kusoo noqon maayo mar dambe ninkii sidii baa lagu sii daayey askar socoto oo xeebtii baddii magaaladii degadda ay u socotaa lagu daray waxaa la yidhi ninkaa kaxeeya doonta markuu koro maaragtay lacagteedana waatan buu yidhi ninkii doonta lagu saaray doontaa saara doonta ninkan cadan ha la geeyo cadan marka la geeyana doon kale waa inuu ka karo maaragtay basro tago basrana isaa yaqaan si uu ka tago baqdaad maaragtay uu aadi marka waxa weeye macnaha ninkii sidii buu yeelay masar buu kasoo tegey cadan buu yimid yamana dooni kale uu ka raacay oo basro ciraaq buu tegey basruu kasii lugeeyey baqdaad buu tegey fariid ninkan sarkaalkeehe maaragtay riyada jesteeska isagana u sheegay isagoo maaragtay bilcagsi uga dhigay wuxuu u sheegay xaqiiqiyan waa wixii loo yiri qaahiro tag riyadiina ninkana u sheegay kadib markuu meeshiisa yimid geedkii timirta ahaad buu maaragtay laba horteed buu qoday
وقسناتي دون ومارك تبوحدو ما شاء الله دي مالك إلهي واسكاله مال إلهي اللي يهي وكبوحا ننكي وما شاء الله ويسيدي بخلصة نغلان تدي سي مالكي سي عرود سيبو ياري مارك تي ان وحوي ماشي أول قولك يريد قرآن كلي برنجري ووين هي مساجد وين بوكرد سي مال دار العلمي ومارك قرآن كي دين كلا قبرتو كسميي وحيو دنبو سميي kadibna qaybtii kala oodan oo iska meel dhul bustaan oo kala wahaayo isa iska la hadhu ka soo weyn oodanay wixii oodan wuxuu yeelay maareeyay geedada timir ku beeray wuxuu bilaabay maareeyay inuu maareeyay dadka masakiinta ka qoodiyo kutub badan oo maareeyay maktabadna uu sameeyay kutubta iyo cilmiga maareeyay xadiisdii iyo cilmi fiqigi waxa la wixii cilmi diin iyo khayraada diinta laga raacdo laga barto ayaa uu sameeyay marka ninkii saas uu Ilaahay subhanahu wa ta'ala ku sharafay marka la aan xusuustana macnaha ninkan waxa uu jeclaa oo hadii jeer jeclaa kitaabka quraanka marka waxa weeye sheekadu waa mucjiso weeye jacaylka kitaabka quraanka aakhiriga adduun booad ku libaani weeyaan ilaahay naga dhigay subxaana wa taala ku wey kalaamkiisa iyo quraankiisa jecel waana wax maareeyay aad iyo aad u qiimo badan haduu ilaahay yiraahdo waana waxan dhamaantood u baahanay maareeyay inaan quraanka diinka oo jeclaano quraanka la barta qiyaaray assalaamu calaykum intaan ka bixin sheekadii qaybta labaad oo video kala walaalkii sheekha oo social media ka soo dhulan rugreeyay ya qaybta kale ninkii faqeerka asaguna ee Allaah iyo kitaabkiisa quraanka jeclaa iyo diinkii rasuulkiisa jeclaa gaar ahaan de ninkii asxaab quraanka ahaa laakin faqriga ahaa iyo sidii Ilaahay ugu badbaadiyay subxaana wa taala aanu sheekhan ka dhageysano inta kadib waa Sayid Cabdiraxmaan oo idin leh salaamu calaykum iyo kitaab quraanka la jeclaado nina quraanka aad u akhrin jiray marka ninku nin miskiin uu iska ahaa baqallo lahaan jiray baqallo ayuu dadka ka kireysan jiray baqallaha laga kireysan jiray maalin maalmaha kamida nina wuxuu isaga soo dhigay nin baqasho ka kireysanay ila waa nin tuuga oo dilaa ah oo dhiigicaba ninkanu rabaa inuu fogeeyo oo hantidiisana qaato meel cidlaana uu ku soo dilo markaas uu waxaan doonayaa baqasho inaad iga kireysato baqasha adigayna ku taqaana adigaa wadi kare baqasha ii wad waan gadaal ka raaco waayahay yuri ninkan miskiinka ah waa la khiyaani waxba ma oga baqashii isla raaceen magaaladii uu ka saaray magaaladii markuu ka saaray ayuu wuxuu yidhi meesha aan u socono dariiqana gaabane dariiqana marsii dariiqii uu miskiinkii maray oo baqashii uu marsiiyey sidii noo waday waxaan ku tagnay uu yiri meel uus iyo dhiig ay yaalaan waa uus bini aadam iyo dhiig bini aadam waa nin dilaay ah oo intaasoo qof meesha ku soo dilay waan argagaxay yuu yiri markii meeshii aan arkay waxa meesha yaalla waan argagaxay yuu yiri markaasu wuxuu yiri yuu yiri adigana waan ku dilayaa lacagtaadana waan qaadan baqashana waan kaa qaadan markaasaan waxaan idhi Ilaahan kugu dhaariyaa nafta kaliya ii badbaadi oo hantidayda dhan iyo baqasha waxa dhan qaado laakiin nafta uun ii daa markaasu wuxuu yiri yiri albaghl wamaaluka lii wama uriidu ilaa nafsaka baqasha iyo maalka haba ka hadl intaa kuwaas anigaa iskale uu yiri mar horaan go'aansaday waxaan u socdo waa nafta maalka anigaaba iskale iyo baqasha taa mar horaan go'aansaday waa nafta waxaan u socdo markaasaan waxaan ku iri yiri waayahay fursad isiiyo laba ragoco intaan tukado bis ka bacdi i dil fursad labada ragoco igu sii waayuu yiri dedeji labada ragoco dedeji waan xirtay yuu yiri salaadii ibnu kathiir marka wuxuu leeyahay raximahu llahu tacaala ninkii salaadii markaan xirtay yuu yiri fartaja calaya alqur'aan falam atadakkar minhu xarfan waaxida qur-aankii oo dhan aan layga daboolo yiri hal xaraf waan xasuusan waayey waan jareeyo waa cabsan waxaan islahaa yuu yiri dhowr aayadoodood isaga xijaabto ninkaan ku dhex akhri salaadii hal aayad xataa waan xasuusan waayey hal xaraf cabsi ayaa timid yuu yiri meel walba waan iska taagnaa yuu isagiina wuxuu leeyuu yiri yaa cabdallaahi icjal boobsii dadeji salaadi hal xaraf ayaa ii soo xaadiri waayey yuri qur-aan ka mid cabsi markii dambe ayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu igu soo riday uu yidhi aayaddan amman yujiibu almudarra idaa dacaah wayakshifu suu
ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله آيات داسان أخرير مركب فاتحة أخرير كبعدي أيان آيات دا أخرير ونكوير إله أنت أسو سنان آيات دا أخرين أيين إله آيات دا نقوبت بعد ما صلاة دي وحويري مركي آن لما يسن ربو نين ورن وطا أيا هل كاكسو أرضي نين كيو وضنها أقلي وضنه فرس أقلي نين كيو متوقع ماشي يقلد مركي آسان وحان إليويري ورادون كإلهي حقيق يقتمد حالات آدك أيا ديسو قرقارتي حقيق يقتمد مركي آسان وحويري وحانا هاي ونكو إمت شفاعة لي قرآن كريم كا وحانا هاي إرقدي قرآن كريم كا قرآن كريم كا ود إلهي كبري سي ود صاحب لنو غنجرتي ود آخري جرتي أيا إلهي يوكاس ود درسي أن كوكو إرقيو دبنا ننكي وما أنا سو أركنو مالو كبحين وانوائي ننكي يقرقاري وملك إلهي سورة بن آدم وقص ود لغي وادون كان إلهي وقل نصريني وادون كان إلهي وقرقاري إذن مركا قرآن كريم كا عجائب تاسولي يهي ما أها كالية إنو نلوش هذا آخره وقرمد ويهي ونلوش هذا آخره وكوش فيعيه وجنة وصابك وقلنا قنا يوم آهن كريه هدي آت صاحب جوكتا قرآن كآد لي لنجرتي الدنيا دا دورنا الصحة سيد آخره دا دبا وكيتك وقلنا قنا مشاكلك يعني كاد دفاعي القرآن وجالب كما أنه دافع قرآنك وجالب وحكوس وجيدا وحول بوناقة كما أنه دافع سيد القرآن كدافع يهي ووحو البوح ما تاؤك دفاعي